dhalinyarada Soomaalida ay ku nool waddanka South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town waxay u badan yihiin dhalinyaro ka xoogsada deegaanada iyo tuulooyinka ku yaala dalka South Africa qaarkoodna waxa ay wax ka bartaan isla markaana ka dhex muuqdaan bulshada inteeda kale lana jaanqaadaan dad yoga kale ku nool waddanka South Africa waxaa jira dhalinyaro aad u yar oo iyaguna u oleeya in dhalinyarada Soomaalida ay ku habsatay waxbarasho la'aanta in ay ku dhiirigeliyaan in ay wax bartaan isla markaana ka dhex muuqdaan bulshada inteeda kale waxaana sidoo kale dhalinyarada arrinkan u istaagay qabtaan in la isku xiro dhalinyarada midnimo ahaana lagu dhiirigeliyo horumarka ay isla markaana ay ka qayb qaataan wanaagga iyo waxyaabaha la midka ah dhalinyarada ayaa bishiiba halaabeen waxa ay qabtaan kulan lagu casuumo guud ahaan dhalinyarada Soomaalida si ay uga tashadaan ayaha mustaqbalkooda iyo sidii midnimo u samayn lahaayeen muddo dheer ayayna barnaamijkani soo wadeen kulamadani waxaa ka soo qayb gala oo lagu martigeliya qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed aqoonyahanno iyo weliba hadba qofka laysdhaho waxbuu u faa'iideyn karaa dhalinyarada waxaana halkaa lagu soo bandhigaa khudbado kala duwan iyo casharro faa'iido u ah iyo barnaamijyo dhiirigelina waxaana qabsoomidda kulamadaasi gacan ka siiya dhalinyarada guddiga ganacsatada xaafadda Biafal iyo hay'adda dacwada Albayaan kulankii ugu dambeeyey bishan isla markaana ah kulanka furitaanka sanadkan ayaa waxa uu dhacay habeen hore waxaana ka soo qayb galay Sheikh Xuseen Shibis oo ka socday guddiga ganacsatada xaafadda iyo weliba Sheikh Maxamuud Cadar oo ka socday guddiga dacwada Albayaan iyo sidoo kale aqoonyahanno wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddanka South Africa waxaana kulankii ugu dambeeyey si weyn loogu faaqiday qaabka dhalinyarada Soomaalida uga qayb qaadan karaan waxbarashada isla markaana lagu dhiirigelinayay qorista afka Soomaaliga qaraa fatiya marka qaraa tartiib iyada loo akhriyo oo muxuu ahaa al-qiraa al-istikshafiyya waa loo yaqaanaa kitaabka muktawiisa si fiican marka mid kasta fanni baa munaasib u ah waxaan aan akhrinay qaar baa jaraa'id munaasib u yahay iyo wasaydada aad akhrinayso qaar baa waxaa ku haboon nooca kutubta fikriga qaar baa waxaa ku haboon kutubta cilmiga qaar ka mid ah laakiin markaad masale baarayso ood wax kale tarjiixinayso oo aad rabto xadiis inaad cillad bixiso oo farqiga udhaxaysa u dhexeeya labada riwaayadood iyo waxay ku kala duwan tahay aad fiirinayso markaas waxaa weeye qiraa'a mutaaniya inaad adeegsato isbuul taagto oo markaa baxti baad ku jirtaa aad taqsiiriso masalada marka waxyaalaha munaasib marka uma noqonayso nabigi sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiska aad allaga ma sameyno waxaa laga yaabaaba erga jecela xataa qaarkani ka maqan soomaa erga jecelo maqli karaan waxuna u haystaan way la xun tahay way la gambadaan xaaskiisii xataa ma dhihi karo waa ku jeclahay ujeeda qofka walaalkii saaxiibkii uu jecelyaha ma dhihi karo waa ku jeclahay nabigi sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay إذا أحب أحدكم حديث صحيح إذا أحب أحدكم أخاه في الله فليعلمه أحكينا هذه وهذه وجعل هذا ها أشياء وهي هذا نيو إله بكي سنكون جعل هذا روحي كوي إله بكي سنكون جعل هذا روحة كتل هذا أحبك الله الذي أحببتني فيه الله كون جعل هذا يا بكي أبي جعل هذا sidoo kale kulanka markuu uu soo dhamaaday waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey laayiko 11 dhalinyaro ah oo ka shaqeeya barnaamijkan isla markaana kaalin weyn ka qaata isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed haddaba kulanka markuu uu soo dhamaaday kadib ayaa waxaa TV-ga qaranka oo goobjooga kulankaasi u suuragashay in qaar ka mid ah dhalinyaradii kulankaasi ka qayb galay aynu wax ka weydiino dareenkooda ku aadan barnaamijkaasi isla markaana ay noo sharaxaan waxyaabihii ay ka faa'iideen iyadoo ay qaar ka mid ah dhalinyaradii noo sheegeen inay barnaamijkani wax badan ka korsadeen isla markaana bil walba marka la qabanayo ay ka qayb galaan dhalinyaro aad u fara badan barnaamijkani faa'iido weyn ayaa ugu jirta dhalinyarada sidii ay sheegayaan waxaan iminkeeni ku wareejinayaa qaar ka mid ah dhalinyarada oo dareenkooda inoo cabiri doona aad iyo aad aan u faraxsanahay run ahaantii caawa kulanka dhalinyarada golaha dacwada ee Western Cape ee ka dhisan gobolkan Western Cape khaasatan magaalada Cape Town aan membarka ka ah ururka dhalinyarada aan barnaamijkan caawa qiimaha badan aan kala qayb qaato run ahaantii waa barnaamij bille ah oo bil waliba aan qabanno waxaan u qabanno waxaa waaye marka hore ilaah baa mahadiska leh bacdallah walaalaha
soo qabqabay barnaamijkan qiimaha iyo qayaha badan leh ee aad caaw arkeysan iyo muhaadarooyinka halkan ka dhacayay runtii waa in wax aad iyo aad lagu farxo een salaamu allah aleikum wa rahmatuhu wa barakatuh inta kadib waxaan aad u jeclaan lahayn oo dadaalka halkan ka wada maanta dhalinyartana ay wadaan een dhamaan ururada dhalinyarada iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ay wadaan waxa weeye oo kowka ah si dadka loo fahansiin lahaa in ay wadankooda ku noqdaan oo diintoodi iyo dadkoodi ba ay maarta wax u qaban karaan oo shahaadooyinka iyo meesha loo soo qaadanayo loo rabo in laga shaqeeyo wadankeenii weeye insha Allah hadal dadaaladan dhilahayn farriintaas aan jecelan lahayn inaan maarta u gudbiyo umada Soomaaliyeed si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa TV qaranka oo meel kasta u taagan inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada salaamu calaykum raxmaan runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay caawa dhalinyarada lagu doonsiinay shahaadooyin wax qabadka ku saabsan waa arrin aad iyo aad ugu farxo anaguna kasoo qaybgalayshi ayaan ahayn waxaan ku dhiirigelinaynaa ayagana shahaadooyinka iyo lagu doonsiinay kulankani waa mid bishiiba ay mar soo qaban qaabiyaan dhalinyarada Soomaalida ee ka shaqeeya isku xirka iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana looga tashaa ayaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo guud ahaan South Africa Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe barnaamijka warbixinada todobaadka iyo wariyasha telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa markana dib idin kugu celiyo daawadayaal barnaamijka qaybiisii kale iyo Cali R Studio London